wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Sheikh Mukhtar Rubuuc Cali Mansuur ayaa sheegay in xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalka aynan lahayn masaajid ay ku tukadaan howlwadeennada kala duwan ee shaqada ku jira ee wasaaradda, maadaama salaaddu ay tahay waajib. Waxa uu sheegay in tani ay qayb ka tahay caqabadaha ka jira xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka, una baahan in si degdega looga jawaabo. Wasiirka wasaaradda diinta oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenkiisa wasaaradda Sheikh Cilmaan Saalax Shariif Siyaad Cali ayaa waxa ay kulan la qaateen qaybaha kala duwan ee matalayaasha culimmada Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii loo xoojin lahaa guddiyada ay culimmadu leeyihiin iyo wada shaqeynta wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka. Wasiir Mukhtar Rubuuc ayaa ka dalbaday culimmada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay u muujiyaan garab istaag iyo la shaqeyn si loogu guuleysto yoolka fog ee xoojinta faafinta diinta Islaamka, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa tillaabo walba oo loo qaadayo dhinaca horumarinta wasaaradda iyo shaqooyinka ay leedahay dalka. Waxa uu kulan la qaatay wakiilo ka kala socday guddiyada culimmadu ay leeyihiin, isla markaana dhankooda iyaguna ballan qaaday inay xoojinayaan wada shaqeynta ay la leeyihiin wasaaradda diinta iyo awqaafta. Mukhtar Rubuuc Cali Mansuur, oo mar soo noqday afhayeenkii hore ee ururka Al-Shabaab, dhowaanna isagoo maxbuus loo magacaabay xilkan, ayaa bilaabay dardargelinta howlaha shaqo, waxaana maalmihii lasoo dhaafay uu kulamo la lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin culimmada oo loo arko inay lafdhabar u yihiin howlaha wada shaqeynta wasaaradda iyo bulshada dhexdeeda. Waxa uuna sheekhani ballan qaaday inuu xoojinayo dardargelinta waajibaadka saaran wasaaraddiisa iyadoo la raacayo hufnaan iyo sidoo kale ilaalin shuruucda kala duwan ee dalku leeyahay. Xalin Cabdisibe, Muqdisho.